waayahay bismillahi raxmaan raxiim waa war degdeg ah maraykan alla ilaah maanta war baa u yaalo diyaaradaha droniska Iran ayaa waxaa la keenay Cuba waa war degdeg ah waxa qoray sida u jeedaan jariirada Axios qorays diyaaradaha droniska Iran ayaa la keenay Cuba oo u jirto 145 kilomitir kaliya xuduud badeedka Mareykanka waa markii ugu horeysay dal cadow ah iyo diyaarada cadow ah dhulka Mareykanka waa Mareykanka ka hadlayna kama hadlayno saldhigyada Mareykanka ee qaliishka iyo carabta kama hadlayno waxa la isla soo galay Mareykankii asaga ah ayaa la isla soo galay waayay jariiradu waxay qoraysaa 300 oo kamid ah diyaaradihii ayaga ahaa ee halista ahaa ee droneska ka hadlayna ee Iran diyaaradihii Iran ayaa waxay yaalaan Cuba yaalaan Cubana waxay u jirtaa xuduudka Mareykanka dhanka badda 145 kilomitir kaliya ayay u jirtaa waa dhul badeed aad iyo aad u kooban waay haddii si kale idinku fasiro waa xuduudka badeedka ee u dhaxeeyo Sacuudiga iyo Iran kamaba dheeraba dhul marka aad u kooban oo drone tan ugu daciifsan hadii la soo tuuro ee ku soo duldhici karto waay waa halis maanta marka saxaafadaas ay qorayso waxay kaloo saxaafada qoraysaa in saraakiisha ugu waaweyn ee Cuba afkooda laga haayo ayagoo dhahayo diyaaradahan waxa u keensanay in ku weerarno ninkii odayga ahaa ee Mareykanka ahaa waa waaya Guantanamo Bay hadaa maqash Guantanamo Bay waxay ku taalaa Cuba ku taalaa Mareykan hadda ku xoog iyo basar ku qaatay dhul Mareykan iska maamusho waaye waa maqasheen dabcan waagi Mareykanku uu galay Iraq iyo Afghanistan iyo xitaa Liibiya adiga wax alaali wuxuu xagga ka soo aruuriyay bariga dhexe oo argagixisnimo ku soo eedeeyay Mareykanku wuxuu geen jiray Guantanamo Bay uu geen jiray ilaa hadda dad ku xiran dad lagu soo eedeeyay argagixisnimo dhulkaas ku xiran waxayna ku taalaa Guantanamo Bay Cuba ku taalaa marka Mareykan waa uga halis badan tahay qaybtaana raba inaan fahantaan haddii la dhihi lahaa Mexico ayaa diyaaradahan la keenay oo xuduud la leh Mareykanka iyo Canada waxaa Mareykan uga halis badan maanta Cuba laba sababood awgood Cuba Mareykan wuxuu arkaa dal cadow snap oo talaabo military ma ahan Mareykan laftigiisa uu noo sheegay si kale aan xal loogu heli karin waa communist waa mabda'a Shiinaha iyo Ruushka ay wataan balse cidii Iran aheeda ka soo hoos dushay oo diyaaradaheedii ayaga ahaa oo hadda 300 ay qoraysaa saxaafada laakiin inta qarsan aniga ma ogin ayaa dhulkaas la keenay tan marka waxay kaliftay kala orod saraakiisha waaweyn ee Mareykanka iyo aqalka cad oo caawa arrinkan ka shiraay warwaarey Iran cidii ugu cadowsaneed ayaa haddana cidii kale ugu labadii cadow ugu waaweyneed waa Cuba Iran ayaa isbahaystay diyaaradihii waashkiis uu Mareykan waligiis ka baqayo waay dadka qaar Soomaalida siyaasadda la socdo markay sheekada maqlaan waxay dhihi doonaan shaaxa iyo dalab tarmuus maxaa yeelay waa ka xiiso badan tahay sheekada bariga dhexe tana ka xiiso badan Mareykan iyo Cuba ku iri waa cadow Mareykan dhul Cuba kamid oo xoog ku haystaa ku iri Guantanamo Bay loo yaqaan labadan dalal ku iri abaabul fara badan oo maalmahan socday Mareykan gaar ahaan Trump afkiisa nooga sheegay waa ku duulaa waa qabsana asaga afkiisa nooga sheegay muddo hadda laga joogo 2 isbuuc waaya sheekada marka soo shacbaxday marka diyaaradihii halista ah ee droonka ee Iran in la keenay Cuba marka soo shacbaxday markabkii ugu weynaa dunida Gerald Ford USS Gerald Ford ee diyaaradaha qaada Mareykanka maalmahan oo dhan uu isticmaalayay duulaanka Iran ha soo cararee jafa soo dhaho shalay aan dhahay wuxuu ku soo xirtay wuxuu dib ugu soo laabtay Mareykanka maraakiibtii waaweynada Mareykanka ee bariga dhexe dib loo soo celinaya kiisa inta ka furmay meeshaan ay kiis culus ka furmay war sheekada xiisa leedahay xiiso ay leedahay jariirada daqiiqada ka hor ay qortay kiiskan saxaafadda iyo telefishinada waa ka maqli doontaan iyo Mareykan oo daris lala soo noqday 145 kilomitir ku iri xuduud ku dhaxeeya Mareykan iyo Cuba Florida gobolka weyn ee Florida ee dhaqaalaha fara badan Mareykan uu ka helo iyo Cuba waa 145 kilomitir waa dhul waxa way ka sii yar dhulkan hadda Muqdisho ka soo bilaab Muqdisho ka qabo dhanka waqooyi iyo dhanka koonfur intaba aad had baydhabo tusaalahan 200 iyo maazaada kilomitir Soomaa aad ay uga sii yartaa ku marka darooniyada Iran oo dhan meel Mareykan ay ka soo weerari karaan ayay soo degeen markabkii weynaana waa la keenay waaya sheekadan xiisa leedahay maalmaha soo socdo arki doona wuxuu ku soo kordhaa saacadaha soo socdo iyo Donald Trump wuxuu ka dhigi doona waaya taa dhaga ay u reey war Netanyahu iyo waxa telefoonka wada hadlay Donald Trump galabta hal saac waqti telefoonka
iiraan laga wada shiraay netanyahu waa nin dagaal ma ahane dagaal ugu waay dagaal ma ahane wax kale ma yaqaano marka waxbuu usoo bandhigay Donald Trump ilaa hadda saxaafadda ma ogo laakiin waxaa loo leexinayaa talaabo military bal aragno taas ayadana wuxuu kusoo kordhay cidii imaaraad carab ahayd oo caawiqiiq laga kiciyay iiraan ayaa soo weerartay soo weerartay dhanka iiraan dhulka iiraan kama soo weerartay caaw iiraan hor sheekada ugu cajiibka badan horta waa taas iiraan maanta weerar soo qaaday xarunta nuclearka korontada ee ka dhaliso cidda loo yaqaano imaaraadka carabta haw lagu dhahay saaka ama galabta waxaa lagu dhahee waxaa la ogaadaba droniska iiraan ee soo tuurtay inaysan iiraan ka imaanin badda hormuusna kama imaanin su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay halkee laga soo tuuray dhanka xuutiyiinta miyaa mise sheeko kale ay jirto oo iiraan meel kale hoosuusay usoo degtay marka tan ilaa hadda la baadigoobayo waayahay bismillah dagaal aad u xiiso badan oo dhanka afka ah ayaa wuxuu ka dhex qarxay safiirkii hore turkishka uu usoo diray soomaaliya ninka odayga ah Kani Toron loo yaqaano oo asaga magaalada muqdisho u fadhin jiray turkiga isoo kale wasiir caan ah wasiirka dekedaha amaba adig intiin badan oo taqaana wasiir madaxa furan Cabduqaadir Maxamed Nuur maxaa la isku dagaalkan afka ah muxuu ka bilowday aad u guda geli doona laakiin waxay rabaa inuu ka horeysiyo turkiga waxay qabaan mucaarad turkiga waxaa ka jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Qeere iyo Siciid Dani iyo dad noocaas ah jiro ninka odayga markaa u fahantaan ninkan oo mar turkiga u ahaan jiray safiirka magaalada muqdisho u fadhiyo hadda waa mucaarad xisbigiisa wuxuu ka tirsanaan jiray xisbiga Erdogan balse gadaalihii dambe way ka go'een waa sida Soomaaliya hadda ka jirto oo kale mucaaradka hadda maanta hor taagan hor ordaayo iyo xasan sheekh saaxiibo ahaan jiray waa isla socdeen waagi farmaajo gacmo isaysteen haddana waa tay kala tageen oo laba xisbi lagu kala biiray habeen imaan la ishandaday sheeko noocaas oo aad u xiiso badan ayaa turkigana ka jirto mucaarad ay leeyihiin mucaaradka waxay gebi ahaanba diidan yihiin nidaamka ay sida wax uu u wado ninka loo yaqaano Rajab Tayyip Erdogan waaya halka markay maraysa ay fahanteen marka ninka odayga Kani Toron uu lamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Qeere ama Dani ama Sheekh Shariif wuxuu soo qoray marka dagaalka halkaan ku bilaabanaya wuxuu soo qoray maanta bartiisa bulshada sida u jeedaan wuxuu soo qoray hadal u muuqdo in uu ku diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka marka waxaan hadda idin hor yaalo ama qoraalkan idin hor yaalay ayuu soo qoray wuxuu leeyahay xalka Soomaaliya taahaya talo xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa cidda hadda joogto meesha in laga saaro wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha laga saaro meesha mucaaradkana ha laga saaro wuxuu leeyahay waa in la soo xulo cid dhexdhexaad ah ciddaas dhexdhexaadkana waa inay noqoto ra'iisul wasaare prime minister waaya prime minister kaasoo howshiisa gudanayo labada dhinacna aan ka tirsanayn xisbiyadan hadda isdaba ordaayo is heesto kullatiga isku dhigan kan Xasan Sheekhna ahayn kuwan mucaaradkana ahayn nin dhexdhexaad ah أنا وحاول فاهم مركا وريت كأ هلا صحوا وايه وعليا مركا نكا رزارها دحدحات كأ دالك أساق مدحا كنقضو إلا اللي هلايو وحلو يغان inclusive government دولة لو دنيا أيو ليه دولة لو دنيا هاي إيه رزارهاس كميل جار كأ دحدحات كأ وعدان رنا كتر سنين وإن دالك أوه جامسول ليه هاي one man one vote أما one person one vote doorashooyinka noocaas oo kale oo hal qof iyo hal codka ah waaya halka markay marayso waxa qoraalkaas ka xanaaqay Cabduqaadir Maxamed Nuur wasiir madaxa ifran qoraalkii ka xanaaqay Cabduqaadir Maxamed Nuur horta qoraalka safiirka qoraalku wuxuu ku soo dhigay wuxuu ku soo qoray Ingiriis Cabduqaadir Maxamed Nuur oo af Turkishka waxa ka galac uga hadlo wuxuu ku soo jawaabay wasiirka safiirka wala soo jawaabay Cabduqaadir wuxuu ku soo jawaabay af Turkish wuxuu leeyahay dhageyso dhahay wuxuu la hadlayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur wuxuu la hadlaa safiirka wuxuu leeyahay xilligii Soomaaliya adiga joogtay madaxow 2011 2012 xilligaas waa laga soo gudbay yaa dhahayo Cabduqaadir dhahayo adduunku isbedelu taagay adeertan Soomaaliya waa isbedeshay xilliga adiga humanitarianka ama gargaarka bini aadanimada fidinaysay toruno waa iskala soo gudubnay Soomaaliya maanta waxay maraysaa uu leeyahay in Turkiga aan xiriir la yeelan state to state ajib halkaan ay markii xiisa ka leedahay halkaan ay xiisa ka leedahay Cabduqaadir Maxamed Nuur bam yar u tuuray wuxuu leeyahay
dadka adiga oo kale oo wax door ah Soomaaliya hadda ku lahayn ina ka hadishin Soomaaliya aaba qalad ahba cajiib adwaanaga wuxuu ku leeyahay dadka hadda wax door ah ama yani jaga aan haynin in ay ka hadlaan xiriirka isla wax u wadno waa ku qaldantuu leeyahay marka haddana wuxuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur toos u abaaray ama weerar uu ku qaaday xisbiga ninka odaga ah safiirkii hore Turkiga ee Soomaaliya xisbi uu ku tirsan yahay jirto xisbigaas ayaa wuxuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur leeyahay mar walba dimuqraadiyada ka shaqeeya dimuqraadiyada ku jirta waxa uu taageer la adahay Soomaaliya taageer marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu taageer xas sheekh iyo aniga iyo Hamza iyo dimuqraadiyada wadnaay maxaa noo taageer la adahay oo aan dhihi la adahay xas sheekh la tabagalo waaye Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu kaloo hadalka ku daray dad yar oo mucaarad ah oo yar oo tire wuxuu ka wadaa Sheekh Shariif wuxuu ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayri dadkaas ka wada adag 24 milyan oo Soomaali ah dadkaas isbaar uma dhigan karaan halka markay marayso bab waa loo soo jawaab marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur markuu qoraalkaas dheer soo dhigay oo aftarkish ku soo dhigay aftarkish waxa soo jawaabay ninka odaga Torun soo jawaabay wuxuu yiri war mudane wasiir waxa soo jeedinaya maba aadan akhrina u maleena waxa soo jeediyay oo meesha ku qorabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur maba aadan akhrinin ayaan filayaa waxaan kaloo soo jeediyo leeyahay waxa hadlay kaani Torun hadalkoto nidaam hal qof iyo hal dadka dhan ay cudiyaan ayaan soo jeediyay waxaan kaliyo leeyahay si wada jira waa in loo sameeyo way taas waxay ku muujinaysaa marka Turkiga laftakooda in dhibaato ay haysato hadda su'aalahan muuqaalkan u jeedaan waa ninka hadda Torunka ah oo yani nidaamka qaabka wax uu wada Erdogan aad u dabagalay oo aan ku qanacsaneyn intaas marka dagaalkaas xiisaa la rabay in ay idin shirka